كان فانسك سبحانه وتعالى سوق كان ما انتي انا كان مكسوب على عبد الله برول وقلت له كوبادي اذا كتب لنا دراوش اي دقلت هاي وحالا الذين كويمد انا الذين كان ما هذا علي اذا كنا بوريو هاوش في عنا الهيسان يا ذو قوانا يسان دادكينا يا دالكينا إذا كنا معلمها أننا قبطي شقوينا هذا ترابضا وأدنى من كعادوا قال كنا فوقيسين كلنا دقال ميسين وحابيس إيو نورو البنات كسوا قواتين إيو كوارد انتي إيو كوارد هاو عين تولا كيني إن هذا قاتان ما أنت اللي بعتذر كل عيسى شعبك الصوماليات وحمانو البمقدشة كذا عيا وحمالها كلا كذا عيا ما أنا البقرة حين اللي بعتذر جي سنين وحوين كي صوماليات جرى أرملوين كأول نقدين وحعرتي أيوة جون تودي وحويل شيء أرضي دي وحبرش الله أيوة بابا يان وحداو عيا نافض وضدك وقبت كل جيد إنا يتعي وح نمان لا أحسن من أدخل دان كوس على لا ليس كقبل لا إياي سيد راد يدير أي مهم تاي إذنكو شغلة عاد قوانا إيسان إيا وحا مروا البعاد هايقا كانت كوش التاني هاول قل كينو إنو يهمد أقار إيا حسوسين إيا حانوچين إيا كوا الشباب كا إيا وانا نبكي جيسان إيا نبكي وكلا لو جيسان إيا وحيث هيمد كودا يا شمضان أسبوع هذا عن صور لافلو أنت هول قلت فلسطين يا رغلاقة سوي سيني هدي ملك استو الصومالي كم ده يكتشر على قصة مايو وأنا هو صعد كودين يستعجلها وحنا نسيب دراين ما نقول بعند تعسينه ونكت تعسين الشعب الحسوقي أنت أسأل لبابيي أنت أسأل وحيي ولا شيخ بشير لو أنا كذي وجيس يا يعني ما ولا داين توي يا ريم وبرعو حوكوي ركالايا وحرمنا هنا قال هذا تشبينه فني جيس يا أبوها هل جمياش صوالي ده وراها شيخ بشير ولا دادي انتو بكير بيا نحن جاور بالكو تشبيا آد وغفوف كتف وكو آخرية بكير ياسي هبر برو ولا دادي بكير انت نحن جاور بالكو آخرية سدمها ياسين يا واحد بالوافوف مركو بيه كدا هذا وين تمينه وين من توقع هذا يقول كله فتور بسم الله الله أكبر تقولوا بكيري قال كم كراتورة أو تبيه إيه وحلا تعسيه قول لنا ما أنت الله بقول بعد ما تي بقول بعد ما تي شو بقول بعد ما تي قريا الدبي هنتي وابا بعضي أنت هسه اللي سوي واحد معناه ما سوينه شو فهو ده دي بكيري الله دقيه لو كنت هذه أو كلام ما هي وبانت هاي انت فعل كده تسوي زي ما لو بهين لسوي فعل بالا طبعا سؤال يا مانتا مجموع عير كوحير مرتزقة حولها عنتا اس ارورستا ليق يعبا عندنا ان كان حينين ان قرن ان وحيو سعودان نينك صادر ايا اونا قرن ان كلا دير ايا اونا قرن ان كصادر ايا وحو دير ايا يعدو شقين ايا شعب كي هو يوين كي أرضي دي يو عدول بابي سي بري مجيدة دي بابي إنا يا يا مانو البو حاشق الله يدك تي واحد سميان إلا إلى أن تعسينه وحن كسر كذا تعسينه وحن كسر كذا على مره وحن كسر كذا هاس فورسيا وحن كسر كذا سعد اللي استعجل أرجع بعد كذا من إسكاليو اللي إسكاليو أصلا الله لا تجعلمه أقولي هذا الله قطعه وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن بل أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن إنها كذا اللي ما فيها تاسع ربع مركا إن يعني إيه لاس هو حينه وكذا وعلى لقبته للدوية كميت كلا سود للعاصو كلا سوق قبته لهانونيو
maskaxda laga dhaqo sababtoo ilmahan in badan oo kamidi ma garanayaan nooca ay waxu jirayaani kama duwana filimadii Hollywoodka ahaa oo intii la fiirsado maanta oo kale haddana wixii uu sameeyo caawa hadduu filin aad u xamaasad badan oo jilaa fiican jilayo matalan qofku uu ka soo baxo aroortii ciyaalkaad ka arkaysaa iyagoo jilaya noocii filinkii u ahaabay jilayaan marka waa actors weeye waa jilayaal noocaasay samaynayaan annaga waxaan u baahanay marka inaan xigmadayno dowladayno mujtamaca ka soo saarno madaxooda dhaqno wanaajino dowladnimo tusno dariiqa fiicanaan u kaxaynaan doonayna waxaad ogaataan cidna uma maqna ceello uma qodno dadka la sugaya waa dadkiinaan maanta maalin walba dhibaatada xamar ka dhacaysa waxay u baahan tahay in bannaanka laga soo dhameeyo oo loo isugu yimaado gudaha iyo magaalooyinka dhibka laga geysanayo waxaan boorinayaa ciidamada soomaaliyeed mas-uuliyiintooda taliyayaasha ciidamadu waxay ka shaqeeyaan inay noqoto inay guryaha ka baxaan naftjacaylka layska daayo oo la socdo oo la baxo oo la shaqeeyo oo la raadsado oo loogu tago waa wax aan wax yar ku dhammayn karayno laakiin mushkiladda jirta waxa weyaan siyaasaddii baa naga tabadatay waxa laga shaqaynaya waa siyaasad dhiig baa baxaya maalin walba siyaasad wax kaga qabanay maxay siyaasadi taraysaa maalin walba dhiig baa daadanaya maalin walba caruur baa agoontoomaysa maalin walba gabdhaha asay xidhanaya maalin walba kuwaa naafo noqonaya maalin walba iskuulaha la xidhaya oo baaba'aya intaasoo dhan baa dhibaato oo taalla waxa maanta uu ku xidhan yahay masiirka soomaaliya iyo in xal laga gaadho iyo in dadkaas laga qabtaay waa idinkan ciidanka ah weeye waa ciidanka waxaa la rabaa maanta mustaqbalka soomaaliya inay saxaan oo ay badbaadiyaan dadkooda maxaa la xukumayaa haddii dadkii baaba'aya maalin walba maxaa la xukumayaa haddii shacabkii la xasuuqayo maxaa la xukumayaa haddii dhaqaalahoodii nin walba wixii la rabo lagu samaynayo si aan loo gelayn waxaan mar kale ku celinayaa cidna uma maqna ceello uma qodna ciidanku iyagay tahay maanta inaan isugu geyno awoodda marka aan cadowgaas ka qabanno ummadda oo gacmahooda aan ka xidhxidhno markaa kadib baa waxaan u dhaqaaqi karaa wixii kale ummadaynoo dhan la qaban karaa laakiin maalin walba iyadoo dhibaatada inay taagan tahay waxaa adkaanaysa waxaa la rabaa in la qabto in la qabto waxaa adkaanaysa dowladnimadu waxay tahay in laysu sheego waxaa adkaanaysa dadka bannaanka ku baahan ee dhibaataysan in xataa dawo la gaarsiiyo maalin dhaweyd waxaa hadda masiibo wey ayaxo soomaaliya gees buu ka soo bilaabay ilaa geeska kale uga baxay nabaadguur iyo wuxuu samaynayaa xaalfoo dhib buu geysanayaa hadday dowladnimadu jirto waxbaa la raadin laha lagu waxayn laha maxaa la qabanayaa amnigii ku horreeya waxba laga qabanaya ma ayax waxa laga qaban karaa waxay la tahay waan sii labanlaabaynaa howlgalka waxaan isku daynaa inaan idiin dhammaystiro waxyaalaha howlgalkiinaas caawinaya haddii ilaahay yidhaahdo waxaan rabnaa in aan la isdhiganin oo maanta markaad guul soo hoyso berri aad keento aadan odhanin alleelaha sidaasaan ahay ood sii labanlaabtood sii waddo sababtoo ah in allaaliya intaad adugu shaqada ku jirta iyaguna dhibaato kale daba wareejinayaan waxaan rabnaa bulshada loo tegayay iyo magaalooyinka la tegay in mar walba akhlaaq fiican macaamilo wanaagsan soo jiidasho in lala galo dadka waxaan rabnaa in dadka la tuso dowladnimadu waxay tahay iyo waxa loo yahay waxaan rabnaa dadku inay dareemaan nimankan xoogsato xoolo ka urursanayo oo baabi'inaya inay yihiin annaguna aan nahay dowladnimo dadkii gacan jilicsan u fidinaysa iyagii la hadlaysa soo dhowaynaysa dadkii waxu qabanaysa taasaa keenaysay shalay halkan markaan la imanisay ahayd iyo maanta iskuul iyo isbitaal iyo inay wax walba leedahay xafiisadii iyo wax walba loo sameeyey waa waxa dowladnimadu ay salka u tahay haddaydaan joogin intaas magaaladani mayna hesheen mayna hesheen intaas maanta intaasoo xafiis iskuulkii isbitaalkii xanaano caruur xarumihii kale dowladda intii oo dhan baa ka dhisan nalalkii biyihii maxay ku joogeen waa idinka fadligiinna iyo dhiiggiinna aad huraysaan
aan ka shaqayna marka aad baan idinka iyo saraakiishiinnaba idinku mahadcelinaynaa. Nin waliba wuxuu qabto kii dalacaad mudanna waan siinaynaa, kii abaalmarin kale mudanna waan siinaynaa. Hawlgalladii ugu dambeeyay raggii fuliyeen haddii ilaahay idhaah, waxaan rabnaa inaan ku abaalmarino waxa ay qabteen haddii ilaahay. Iskaashi iyo hufnaan iyo wanaag uu leeyahay ciidanka dowladda meesha ka jooga iyo deegaanka ka dhexeeya ayaan ku soo dhaweynaynaa. Ulul amarada Ilaahay umurta loogu dhiibay subxaanahu wa tacaala ayna adheecsannahay. Hadda maanta madaxdii ugu sarraysay ayaa joogta. Insha allahu tacaala deegaankaadii, maamulkaadii, shacabkaadii madaxweynu ku soo dhawow. Dowladda Jubbaland inana sida anagu jecelna inay noo jeclaato waa arkaysaan meel aan xitaa dadku kula kulanno ma haysano. Banaankaasa taagannahay dumarkii haddaannahay waa soo taagannaa, dhallinyaradu way taagan yihiin, waxaa taagan odayaashi, qoraxdasaa u taagannaa. Waxaa daacad u nahay inaan madaxdeena soo dhaweyno. Waxaan rajaynayaa markas inay nala dareemaan madaxdeena sidaa u jecelnahay, sidaan mar walba aan u garab taagannahay insha allahu tacaala. waxaana ka rajaynayna wax qabad dhaba inaynoo samayn doonaan. Ugu dambeyn waxaan rabaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad inaan u mahadceliyo ciidamada dowlad-goboleedka Jubbaland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidamada halkan jooga oo shacabkoodii iyo dadkoodii si dhow ula shaqeynaya. Runtii idinkuna waxaan rabaa inaan ciidamo aad tihiin dad la og yahay, naftiinana iyo maxay ay tahay iyo dhiiggiina lagu seexda magaalooyinka sida gaar ahaan ku mahadcelinayna insha allahu tacaala. Waa dareemaysaan, waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo madaxweynaha dowlad-goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam. Waxaan idinka mahadcelinayaa soo dhaweyntiina Rebrole, idinka iyo shacab iyo odayaal iyo maamul iyo ciidanba iyo gabdhaha iyo hooyooyinkii kulligood. Waxaan filayaa xilligii maanta isugu keen xigtay aad bay jiilaa loo ahayd, laakiin maanta alxamdulilah barwaaqo badanna dhulka way ka muuqataa. Ayixi meelaha socdana ilaahay waa idinka leexiyey, taa lafteedu waa ilaahay wax loogu shukriyo. Maanta nimco fiican baa lagu jiraa. Waxaad ku mahadsantihiin idinka iyo ciidankiina iyo shacabkiina iyo odayaashiina iyo maamulku wada shaqayntiina iyo isku xirnaanshaha dadka iyo bulshada oo aan garanayna shalay cidnada ahayd meeshan iyo maanta khalqiga ku nool intuu leegyahay sida maalin walba isbeddelku u jiro oo wax wanaaga. Waa run maalin hore aan ka wada hadalay markaan idiin imid arrinta biyaha oo kale, waxaa culaysaa iska jira, laakiin waxaan rajaynayaa sanadkan hadda aan inoo bishay insha allahu arrinta biyaha inaan xalka gaari doono haddii lahayna. Midda waddadana waan soo diraynaa balanta in la furo waddooyinka oo geedaha laga guro oo la banneeyo, kabacdina tallaabadii la qaadi karo in la qaado. Waa run arrinta isbitaalka iyo hoolka shirarka baahidaasi way inala taallaa. Waa in hadda geedkeennana ilaahay baa inoo barakeeyey abaq fiican oo weyn baan haysanaa, laakiin hadda kadib hoolal fiican baan ku shiri doonaa insha allah. Waad garanaysaan hadda maalintii halkan noogu dambeysay
dadka halkan ku soo doogsaday oo u soo jabay iyo looyowgi halkan joogay farahoodii intay la ekaayeen oo ay ka yimaadeen qaarkood Kenya meesha ugu dambeysa soo maahayn way ku barabaxeen sida